الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد مدعوينها جمهورية الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو قدوم ياشا لبضى أقل يكو حقين دودة رئيس الوزراء حكومة الفدرالكا madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta kale iyo wakiilada beesha caalamka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan gunaaradka ah ee runtii lagu soo gunaanadayo doodii dheerayd isqabqabsiga badnayd ee ku saabsaneed doorashooyinka. Runtii ma ahayn howl fudud. Waad ogtihiin muddada arrintan loo fadhiyey. Waxaanse uga mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii dhinac kasta ka muujisay tanaasulaadka oo uu horkacayay ama kow ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan uga mahadceliyo halkan baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya oo runtii mar walba qaadanayay kaalinta uga aadan jihaynta doorashooyinka, isla markaas muujinayay tanaasulaad isagoo tixgelinaya rabitaanka deegaanada laga soo doortay madaxdooda iyo siyaasadooda. Xaqiiqdii ma sahlanayn, arrin fudud ma ahayn in meeshaan laysla soo gaaro, laakiin mas-uuliyiinta aan hadda halkan ku soo sheegay iyo guud ahaan ka qaybqaatayaasha shirkuba waxa ay muujiyeen tanaasulaad. Waxaa runtii aan rabaa inaan halkan ka xuso tanaasulaadkii iyo dulqaadkii lama ilaawaanka ahaa ee ay qaateen bulshada caasimadda iyo bulshada ku nool guud ahaan gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin markii ay adkaatay xaaladdu, dadu ay gaartay gacanka hadal in reer Muqdisho iyo guud ahaan bulshada gobolka Banaadirba uu la soo gudboonaaday khalqal xagga amniga ah, ayna dhacday inay qaar ka mid ahi barakacaan. Hase yeeshee, tanaasulaad degdeg ah oo dhinac walba ah oo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyaduba ay sameeyeen ayaa suuro geliyey inay mar kale guryahoodii ku soo noqdaan kuna deganaadaan si nabad ah. Runtii waxay qayb ka yihiin tanaasulaadka, waayo ma habaarin madaxdii isku qabatay siyaasadda doorashooyinka ee waa u duceeyeen. Taas ayaa sababtay maanta inay noo suura gasho inaan halkan ka akhrino ama laga akhriyo wixii layskula gaaray heshiiskaas laguna saxiixo. Haddii bulshadu aysan na garab taagnayn, noo duceynayn, waxaa hubanti ah inaan halkan la soo gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda hadda joogta iyo kuwa imaan doona iyo kuwa xilka ka degay. Dhammaanteen waxaan soo jeedinayaa gacmaha inaan isqabsanno una duceyno dalkeenna barwaaqadiisa iyo nabaddiisana aan guud ahaan ka shaqeyno. Intaas ayaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga maadaama waqtigu yaryahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
فائدوين كبريمير وولد وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولد دوكامدا ايا جانعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغو ناسو ديري كرا سيفضوط اكاونكاغا iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka